hadalkiika kuustay darsaabaan u hilaastay adoo arkay aan dhibtooday ilayskiibaa ku raacay ilayskiibaa ku raacay hadalkiika kuustay darsaabaan u hilaastay adoo arkay aan dhibtooday ilayskiibaa ku raacay ilayskiibaa ku raacay aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la qaatay ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la qaatay ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka axbuu sababa xanuunku maaday xusuusahaaga jiniya in si way la yaabay ahay gucashaan u shiinay axbuu sababa xanuunku maaday xusuusahaaga jiniya in si way la yaabay ahay gucashaan u shiinay ayaamahan warka jiifay tabiibaa layla aaday awoodayda daciiftay darsaalay aasi gaadhay